maraday ku kuf macnaa imka aroos wax lagu soo kordhiyay inta yaran tuxlanta in leeg baad daba jiitanta macnaa hadeen intu laba joog xilantahay laba joog kan la way daba jiitamaysa iya adeena ila arteen mooy waa culays ka xagadu waxaad imka laba mitir inta assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan akhayaarta qaaliga soo dhawaada waxaan si sharaf iyo karaamo leh idiin codsanaa noo like garaysaan subscribe garaysaan nala wadaagtaan asxaabtiina dhinaca ayga waxa fadhida mataantiga gaabnay mataankaygii horta imisa kaga gaadhay 200 wax yar de weyn gaadhay 200,000 bas iyo 200,000 sano ee jiray ma 200,000 maxaa iska 10,000 meelahaas ka dhiman okay 10,000 ma ka dhiman ha meelaha ay suuqmo 10,000 hadii asxaabtaadu one week ay kugu gaarsiiyaan waxaan ku ballan qaadayaa hawl adag micnaha waxaan ku ballan qaadayaa ma samaynayaan waay insha Allah ilaahay u shaawl fudud ka dhigo barta waxaan ku hayaa muqaalba barta ku hayaa aad ii dareenkiisu soo jiitay boqorada isteelka yarooskeedii iyo heestii hooyay macaan oo loo daaray iyo dareenkeedu way isbedelay bal waxa doonaya bartan nin la yado culusow ina barta horta muqaalka suugi karimaayay isaga bartana hambalyo weyn aan uga diro culusow ama keep going ninkaadba sida loo yaqaano wuxuu sameeyey dareen naxariisnimo laga yaaba dadka qaar komitiyada inay ugu soo qoraan waxaan weyne shaqadii dumarka hayeega inay gabadhmarada halkaas aad tiraahdaabeeda laakiin dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo garabistaaga walaalnimadiisa ayuu gartay waana qof weyn wax badan fahmaya aad baan uga boogaadinayaa muqaalba barta ku haya aad u dareen badan maxaa ka leedahay horta in walaalnimada la sheego waata qofka markaad walaaltihiin iyo qofka markaad aad dad asxaabati way kala duwantay walaalnimada maanta boqorada isteelka waxa uu muujiyey walaalnimadii dhabta ahayd inuu walaashkeed dhab ah uu yahay ayuu muujiyey macnaha shaqadii gabadh dumar u qaban lahayd ay isagu qabtay intaanu gabadh dumaraba la sugin waxaanan leeyahay walaal aad dad ugu mahadsantay sad walaashaa u garab istaagsantay walaalahaaga soomaaliyeedna aad bay kugu hambalyeynayaan waa sax marka bal muuqaalkan baad nuleen nala daawataan culusowna ama kiib gobina muuqaal ka dhexsal ka dhexarki doontaan sababta isaga aadka ugu hakanina ficilka uu sameeyey halkan aad ka arki doontaan marka aynu wada daawanayna nala daawada heesta waxa la muuqaagu igama irila dhibta soomare hooyo imaan marka heestan hooyada badanaa meel walba laga daaraa marka heesta aad baa la iskaga jeceliyay waa heesaha ugu saameynta badan ee aan laga daalin baa filaya heesuhu kala dareen duwan yihiin waxaa jirta heesaha qaar markaad dhegaysatid micnaha dareen leh micnaha hooyo iyo aabo markastoo hees ku jiraan oo kaaga dareen duwantay qofkii hooyadii ka maqan tuma dareemi kara qiimaha hooyo leedahay exactly marka heestan waxaad dareemaysaan marka heestii saa u bilaabatay inay soo qabanayso ama ay soo tiigsanayso qof aad u weyn marka ma hooyadeedba mise waa ayeedeed taasina isweydiin mudan marka iyada hooyadeed oo dhimata allah naxariisto allah jannada firdiso ka waraabiyo waa ayeedeed qoftan ay soo qabanayso markaan ku arko waan ka maqsuudila murugada qabe muuqaagu iga mayrilaa dhibta soo mare si kasta haataba laakiin maora karnaa markan waxa loo kala baxay dhammaan faamigeedii macnaha waxa filaya habayareheed eedooyinkeed ayeeyadeed inay saa u badan ba filaya heesaha kale waxaa joogay fanaaniintii waxaa joogay asxaabteeda laakiin heesta si gaaraba loogu kala baxay marka waa hees laga shaqeeyey oo loogu talagay iyada iyo intii waalidkeeda ahayd loo kala baxo garanaysa marka dhexday geliyeen harrey ka wada taagayeen soo martay miisaan xaqa lama magi karee
keep going marka soo yimanaya ee waxaan dareemayna markay ayayda u tagaysaa ama habeerta soo qabanayso waxaan dareemayna inay ku figaarisay marba yara maraday ku kufma macnaa imka aroosay wax lagu soo kordhiyay inta yarantu xidanta in leeg badaba jiitanta macnaa haddii intu laba joog xidantahay laba joog kan la way daba jiitamaysa iya adina ilaarteen mooyey waa culays ka xagadu maxadu waxadu agdeega blaa imka laba mitir inta ma tahay dirac laba mitir ma soo xidatay laba mitir kan la way jiidanaysa ama dhisay macnaha waa qurxida qurxinta toobka in macnaha soo jiitamo marka ku gufi gaadho horta wallahi wiilkan waan ka helay runaan ku sheegay macnaha waxaan ka helay sida dareen kale uu caawinay walaashu garash tagsiin waxaanan arkiyey oo muuqaalkan aan ahayn mar ay kidinka ka soo gelayso ay malaha meeshu yaro buuq noqonayso isagu dejinaya ku leeyahay dadka ma garanaysaa umanaya haa macnaha waxay tusiyeen garabstaag inaanay walaalka laba u baahnayn walaalheed ay nool yihiin maasha allah exacta ee shacala garab iyo gaashaan waa hagaag marka wax waa cambaad samaysay ha u joojo dad arta committee of four xuntu ku soo qorayaan inta qalbiga wanaagsan dadnimadu ku weyntay saado kale way dareemi karaan waxaad wado soo martay misan haqa lama magi kare hoyo idba naga soo martay misan haqa lama magi kare minan ka chanada maula ka digo abana maan maula ka digo en kulli waxaan dareemaynaa marba qof baa soo kacaya oo dumarkeenii meesha joogaya oo niyad uu ka wadaynaya oo tusaya garab istaag badan waa iska dunyada lagu kala oreynaya qof waliba maalinta soo tagaya inaguna noolaan mayno suubanihiini baa noolaan lahaa intii waardintoodu dhimatana allahu naxariisto boqorada isteelka arooskeedii waxa uu noqday arooska ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada gilgila inkastoo iminka baraha bulshada aroosyo badan oo gilgilaya jiraan uu ka mid yahay anshax oo kamid yahay arooskii Cabdikariin Cali Shaah oo kamid yahay arooskii Cawaaladan iyo Mrs. Xiis macnaheedu waxaan oran karnaa aroosyadu eesh macquul waa maanta hadii laba digaagood xitaa is aroosaan oo waa qarxaya laakiin waa markii uu reesay mana aroos kala TikTok igu dhacay oo isna sameey badna markii keep going maanu soo guursan harto sadan ku dhisaadiga leeyahay ka helay dadnimadiis waa yahay in si kastay haatam dhawgan baan ugu xaroodeynanta feeraan ka galay si kastay haataba wax leenahay inanta midkoysa xaweeye committee-dan ku arkay waxaana committee ku soo qorayeen oo dadkan ka dareemay marka dambe inay leeyihiin hooyadeed ayaa dhimatay sida aawadeed waa ayadeed bay qaaday qaar waa habayirt qaar wax bay lahayn laakiin qofkaasi waa qofkii soo kariyayda ee u galay booskii hooyadeed walnimo haa waan leenahayna in order selka hanbaliyan leenahay hanbaliyo yahay kalba in waxaan leeyahay guriga lagu nasto lagu nagaada lahayd ka dhigo insha Allah ka gogon u sheeg kaagana maaniga uraa oo taal ugu jawaab ma jira ma jira na gobleena weyn waxaad tiri gogeyd waa goor ma sheeg ma jira rubde barkeedii ma jira laga mudaharaaday ilaahay mid khayr la ka dhigo aad baa maasatiin aad baydi jecel lahayd intaanu muqaal muqaalka wax ugu doonaa aad iga tagina sida ayaa maana la yaa arooska Yasmin oo jirinba